ولي تاوي انو سهدل كي مراي مدل انويري اني انا ستاف ويج سو مس ايدن ويج سو مس خير غود غلا ولي انا ديد ولي هاينا ديغان كان كانولا عيال كي دغن مستقبل كيو مستقبل عيال كيو كونفر غلبيد اوليس لودا لي يوم ما يدهاي ميل ايدن اودن ما ساس درتي ان حدي بمر مدل انويري انا اوغا ميل راي اني ميل راي لا لهير دونا مس ميل راي شرعي لي الويدي هاي مسامي لراي ان شرقول كان حتى انا كدي انا سين شيكا هي لا هي انو اوغا يا ولي كديري اني ان هايدا امنغا انسادا وانا ارمي لراي ان معارضه معارضه ما هو بالي انغرا هالي هيرو لكن محافظ مي قسم مين انا محافظ نغا محافظ نمد ولا ان باهر انت لانك هذا فراس محافظ نغا داس لانك ديد انت قسم مين انا محافظ نغا سو مر امر لمات سين ما هنغا ان dadaalkii iyo juhdigii iyo hadalkii iyo doodii fikirkii isan gelideen hirnaanti taayna imurti idan ku moojideen konfur galbeed system ku jar system ku jar konfur galbeedna waqtigay dhamaaday 19 December 19 December waa in konfur galbeed madhaweyno cusub lahaata antaas lahayni hatana lena waan ehraan konfur galbeed madaxweynaha iyo weeldhada doonta ama anoo ama lanko kalo ama lanko kalo laakiin anni rooga maanamay ku kahaw maanamay weelaw xoran lan waay madaxweynayaal kale an waay adduunyadana saasmaaba ogolba hooba hoogle ka roogow dad badan rooga fadhi saas dartiye wali fadaaya siyaasiyiinta maamulka dadka hata sistemkan madaxda sistemka haya hangalka teego haya konfur galbeed isjiidid magalaas hal anturay waqtiga dimuqraadiyadda Soomaali ka alaminta ay tahay ka exercise gareeyay ay tahay oo qor in isdiibka ee qor in isdiibka hal ku qayb galay konfur galbeedna doorashada in la qabado xilli jeel ka qabada yaka bidbaado korta dadyana ka bidbaado kor dadyana ka bidbaado kor dalcheena ka bidbaado kor ilaahay idin shay eedan mahadsantiin salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh walisin laqib sadaay shileedi farxada ah in aan xurriyadeey diban heli an iyo teamki ila hirinaay on mail raay ana afduub ka kamoqanaayni in aan xurriyadaan diban helni yasiin sheegana salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh konfur galbeed guuleysatay guul ala nasi ilaahay idin shay on faraxsanna guuleysani qof qof ka kala urshay nadiif ngay inis qalb xaraagna ilaahay inas ka inashay ilaahay idin shay salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh laakin soomaali walaal sahil ma hadal ma kajar ilma hadal ma kajar liihri li daafib musharrah madhaweeni aha insha allah maal muhaddar eran wali shaaci doona musharrahna maday ho bilaayra salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ila ma santin